wafdi ballaaran oo hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga somaliland mudane cali xuseen nuur ayaa safar shaqo ku tegay magaalada boon ee gobolka salaar waxaana uu halkaasi ka dhagax dhigay xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga somaliland ay ku yeelan doonto halkaasi madashani dhagax dhigaya waxaa goobjoog ahaa maayirka magaalada boon barasaab ku-xigeenka gobolka salaar iyo weliba cuqaasha deegaanka ugu horeyn haddaba maayirka magaalada boon sakariye abiib ow aadan iyo odayaasha deegaanka ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga somaliland ku bogaadiyey hirgelinta laga hirgelinayay degmada boon xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaanu halkan maanta u joognaa in uu agaasimuhu dhagax dhigo xanaanadii xoolaha, xaruntii xanaanada xoolaha ee degmada boon. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay noqoto meel ay ka anfacsato ama lagu anfacdo xanaanada xoolaha ee degmada. Waana soo dhoweynayaa agaasimaha mashruucaana Ilaahay waxaan u rajaynaya inuu noqdo mid hirgal ah oo faa'iido u keena reerka. Waxa weeyaan waxaan maanta dhagax dhigaysiin waa danta guud. Dee waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta tii ka aad furisa hawsha ayaad kaga dhabayso Ilaahay kaa dhigo. Waad mahadsantiin Ilaahayna nagu garabgal danta guud. geestooda waxaa halkaasi ka hadlay injineere ka socda wasaaradda xanaanada xoolaha, shirkadda qaadatay hirgelinta dhismaha, iyo weliba wakiilka wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaanay halkaasi ka sheegeen shirkadda dhisay idinka Ilaahay waxaan kula dardaarmayaa inay dhismaha ay dhisayaan dhisma tayo leh oo raaga oo degmadana anfaca, qarankana anfaca, insha Allah tacala inay u dhisi doonaan. Waxaan ku hadlayaa afka shirkadda Wise Construction Company oo ah shirkadda qandaraaskan aanu ku guuleysanay helay. Waxaan insha Allah uga ballan qaadaynaa dhammaanba degmada iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo qarankaba inaanu u dhisi doono insha Allah dhisma taya iyo bilicba leh. Waxaa kaloo aad u soo dhoweynaa mashruucan ay maanta noo dhagax dhigayaan anigoo ah dhakhtarka u jooga degmada wasaaradda. Aad baan usoo dhaweynaynaa, muddana waan sugaynay. Waxay noqon doonaa kooxan dadka si fiican ugu shaqayno iyo baahidii iyo waxa weeyaan kaa qabtira ayuu noqon doonaa. Geestiisa isaguna halkaasi waa ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka salaar Cabdirashiid Cabdilaahi Hamdi. Waxaanu ka warramay baahida loo qabay hirgelinta dhismahani xanaanada xoolaha ee deegaankaasi. Marka aad bay maanta maalin weyn loogu tahay degmadan Boon oo degmo taariikhi ah oo ay wasaaradda malaha waa wasaaraddii ugu horreysay mise labaadba soo dhagax dhigaysa. Sidoo kalena waxaan fariin ugu gudbinaynaa wasaaradaha badan ee ay muhiimadda ugu horreysay tahay wasaaradda beeraha, wasiirka beeraha waxaan leenahay bal halkana mar adiguna soo eego kaalay. Waxaan maanta ku faraxsannahay inaan halkan dhagax dhigno oo xaruntii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga oo nagala joogo agaasimihii guud. Sidoo kalena waan uga mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga oo isagu nin waaye araga aqoon badan u leh dhulkan Somaliland oo aad isagoo wasaaradda ku cusub haddana qayb weyn maanta ka qaatay in halkan mashruucan wasaaradda xanaanada xoolaha la dhagax dhigo. Agaasimi, waxaan kuu soo dhoweynaynaa magaalada Boon, gobolka Salaar. Waad mahadsantihiin adiga wasiirkaaga iyo sida aad waqtiga dadaalka badan aad ugu jirtay ilaa maalintii fariinta in xafiis ay ka furato wasaaradda xanaanada xoolaha. Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland mudane Cali Xuseen Nuur Beegsi ayaa waxa halkaasi ka sheegay. Buqaad fiican ayay ku dhacday dowladdii hoosaan, maxaan kore la jaarnahay dowlado hore hadday dhagax iska dhigi jireen. Anagu waxa weeye macal shirkadii dhisaysay qandaraaska qaadatay maanta way nala socotaa socodka iyaga haddayna maanta bilaabin. Laba cisho ka bacdi inay idiin bilaaba ayay maxaan ku dhahdaa ay noqonaysaa aad ku abshirtaan. Waa 3 qol iyo deyrkiisii oo siliga ayaa laynii dhisayaa. Marka idinkuna inaad maxaan ku dhahdaa ilaashataan xarunta boomba iska leh, anagu boombaan maxaan ku dhahdaa uga tegnay. Waana maxaan ku dhahdaa adeegay bixinayso waa meel ka haqabtiri doonta inta tuule ee degmada boomba maxaan ku dhahdaa ay tahay.